waxaan hadda geynay incubators qaar oo dadan ka caawinay alaabta iyo accessories computerka laga sameynayay oo aan ka keenay ka dalbanay waddanka china alibaba hadda waxaan geynay gobol ka mid ah gobollada gobolka bay waxaan sameynaa chick production ama hatchery hatching ayaan sameynaa waxaan rabnaa hadda waxaa noo socdo dii la yidhaahdo breeders oo layer breeders ah soddon ah ayaa waxaa noo araysan meel ka mid ah beerta soddonkaas oo aan rabno inaan fiirino intay dhalaan iyo intay ukumay dhali karaan markaas kadibna aan ka dhigno breeders oo aan ku samayn doono hadii la yidhahdo small hatchery taas kadib waxaan sameynay incubatoris iyo brooderis baan sameynaa oo customeriska aan ka caawino si ay u samaysan lahaayeen local farmskooda maadaama uu ku jiro negligence ama dayacaad uu ka jiray industry-ga poultry farmka waddanka waxaan siinaa dadkaas oo customeriskeena ah consultation ilaa hadda marka waa intaas beerteeni waa intaas ay soo saartaa usbuuc hadda waxaan rabnaa sanadkan hadii la yidhaahdo oo januari 20-keedii aan rabno inaan incubatorka gelino incubator oo 1000 eegis qaadi karo aan rabno inaan gelino 1000 ukumood hadii la yidhaahdo intaas oo aan rabno inaan dayol chicks aan ka gaadno macaamiisheena si ay u faa'iidaystaan dad badan ay usoo galaan industry-ga compatibility-ga ama si loo tartamo fair competition isagoo ugu jiro